daawad yaal ku soo dhawaada arrintii media waxaan hadii aanu cusub taas subscribe share kombeel ka furo daawarkii ugu dambeeyay subax wanaagsan waxa si buuxda gacanta loogu dhigay saraakiisha sarsare ee ururka ahlu sunna wal jamaa iyo hoggaanka ugu sareeya dhammaantood ayaa gacanta lagu dhigay madaxweynihii ahlu sunna hore u sheegtay sheekh shaakir macalin ninka lagu magacaabo macalin maxamuud iyo rag kaloo badan ayaa gebi ahaanba gacanta lagu dhigay islamarkaasina ciidamadii qoorqoor ayaa ku guuleystay xerada ng inay gebi ahaan burburiyaan islamarkaasina gacanta ay ku dhigaan madaxa ugu sarreeya macalin maxamuud iyo sheekh shaakir sheekh shaakir cali oo ah madaxweynihii ahlu sunna wal jamaaca si kastaba ahaatee dagaalkii dhuusama reeb oo lagu kala baxay wararkii ugu dambeeyay ayaa saa kasoo baxaya macalin maxamuud iyo sheekh shaakir oo isku soo dhiibay islamarkaasina markii ay nafta u yaabeen isku dhiibeen ciidamadii qoorqoor hogaamiyaasha ahlu sunna macalin maxamuud iyo sheekh shaakir cali ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda soomaaliya iyadoo uu soo dhammaaday dagaalkii ka socday dhuusama reeb 24 saac u dambeeyey xarunta NGO ahayd halkii ay deganaayeen hoggaanka ugu sarreeya ahlu sunna wal jamaaca islamarkaana uu xalay dagaalka xooggan ka dhacay ayaa aroortii saakay gacanta u gashay ciidamada dowladda soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaal sarsare islamarkaasina ka amar qaadanaya qoorqoor hoggaanka ahlu sunna ayaa ayaga oo badqaba laga soo saaray xarunta NG waxaana hadda ay ku sugan yihiin oo ay la joogaan guriga madaxweynaha galmudug ee axmed cabdi kaari qoorqoor islamarkaasina horey looga waayey inay wada hadlaan laakiin hadda ayagoo dooro qoyay camal ah ayaa gudaha lasoo dhigay si kastaba ahaatee wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay wada hadli rabaan saacadaha soo socdo wararka ayaa sheegaya in loo soo duulin doono magaalada muqdisho balse aan si rasmi loo ogeyn ilo wareedyo ku dhow dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in dhiibitaankooda loo dhigi doono hab kale oo ah inay nabadda qaateen si loo dejiyo taageerayaashooda ayaa layidhi hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa shalay sheegay inay doonayaan inay isu dhiibaan ciidamada amisom ama ay tagaan deegaanada huurshe oo ay ku xoogan yihiin taageerayaashooda balse dalabkaasi waxaa ka gacan seeray dowladda federaalk soomaaliya iyo ciidamada ka amar qaata qoorqoor cabdisamed macalin maxamuud oo ah wiilka macalin maxamuud horeyna usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soomaaliya oo dhinaca ahlu sunna uga wakiil ahaa wadahadallada ayaa dalbaday in haddii ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda loo ogolaado inay kala doortaan madaxda ciidanka dowladda ayaa layidhi wararka ayaa sheegaya inay dalbadeen inay isu soo dhiibaan mascuud maxamed warsame taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo markii sii hore kasoo galay dhinaca ahlu sunna wal jamaaca islamarkaasina muddo ahaa taliyaha guud ee ciidanka ahlu sunna kaasi oo xerada kasoo saaray xaaladda magaalada dhuusama reeb ayaa saa ka degan waxaana xaruntii inji ee ku sugan ciidanka dowladda inkasta oo uu ka muuqdo burbur aada u xoogan islamarkaasina wararkayna xigaan kusoo tumin doono arrintan ayaa soo gabagabaysay loolankii xoogganaa ee muddo ka tirsanaa maamulka galmudug kaasi oo hadda si buuxda gacanta ugu galay axmed cabdi kaari qoorqoor inkasta oo weli uu harsan yahay axmed ducaale geela xaaf oo laleeyahay waa nagast islamarkaasina asiga ayaa ku xigo oo koonfurta gaalkacay xarun ah si kastaba ahaatee qoorqoor ayaa soo afjaray ahlu sunna wal jamaaca ahlu sunna wal jamaaca awooddeedii ayaa saaka lasoo gabagabeeyay si kastaba ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayay gacanta ugu jiraan xilli ee dadka ugu sare sarreeya ahlu sunna wal jamaaca waxaana macquul ah in loo soo geeyo ama xabsiguri la geliyo islamarkaasina magaalada muqdisho lagu haayo si kastaba ahaatee wararkeen xiga ayaa kusoo tumin doonaa haddii la wado iyo haddii gudaha ay joogaan dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur oo shaaciyay go-aankii waxaa layidhi go-aankii hubka iyo ciidanka lagu weeraray ahlu sunna cidda bixisay sigaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa saaka aroortii bartiisa facebooka soo dhigay qoraal oo ku sheegay arrintani dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ee ku dhex maray gudaha magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud qoraal uu siyaasiga soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebooka waxa uu ku sheegay in shalay dowladda federaalk soomaaliya dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka gaashaan ee loogu talagalay al-shabaab loogu saari lahaa marka uu weerarada ku qabsaday hoteelada ayaa layidhi sidoo kale wuxuu tilmaamay in marka lagu weeraray hoggaanka ahlu sunna ay si wada jir ah u buuxiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee taliyaha nisa ayaa ka dambeeyey in dhuusamareeb dagaal uu ka dhaco ugu dambeynta wuxuu garabka ku dhuftay iyo dowladda federaalka ah soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeday ahlu sunna ay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sanadaha badan deegaanka kasoo dagaalamayay al-shabaabna lasoo dagaalay sida uu hadalku dhigay haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa
waxa ila xog ogaala ay xaqiijiyeen ayuu yiri in shalay galab dowladda federaalka soomaaliya dhuuse mareeb ka dejisay hubkii ciidanka ay gaashaan lahaayeen ee loogu talagalay in al-shabaab loogu saaro hoteelada ay qabsadeen waa hub derbiyada duleeliya laguna talagalay in meeshii lagu rido aanay suntiisa ciidanka ku noolaan karin ayaa yiri wuxuuna gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhaco ayaa yiri hubkaasi iyo wiilashii ciidanka gaashaan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo al-shabaab amarkiisii waxaa si wadajir ah uu go'aamiyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya farmaajo ra-iisul wasaare khayr iyo taliyaha nabad sugidda nisa oo ah fahad yaasiin waa in la ogaadaa in xasuuqii shalay ama wuxuu yiri waa in la ogaadaa in xasuuqii xalay dhuusamareeb ka dhacay uu dembi dagaal yahay islamarkaasina la diiwaangeliyo dowladda federaalka soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeda ahlu sunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqii loo geystay dhallinyarada sannadaha badan deegaanka ka hortaagnaa al-shabaab iyo xaqiraadda lagula kacay hoggaanka ahlu sunna waljamaaca dowladda federaalka ah iyadoo heli kara wado waan waan iyo wada hadal ay ahayd dagaal iyo colaad ka door bideen ayuu yiri waa wado ay saddexdii sano ee nasoo dhaaftay ay ku taagnaayeen dowladda federaalka soomaaliya hoggaanka ahlu sunna maalintii ay tabarta hayeen way tala diideen waxayse su-aasha tahay in kale ee maanta weli tababar haysata wuxuu yiri ma haleeli doonaan oo yiri tale ay xasuuqaan iyo xaqiraad ee kusoo fool leh isaga badbaadiyaan ayuu yiri si kastaba ahaatee hoggaankani ee ah mucaaradka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa gaashaanka u daruuray islamarkaasina soo bandhigay dadkii ka dambeeyey wararkii xalay lagu xasuuqay halkaasi dhinaca kale burbur xooggan oo ka muuqda xarunta n g a hoggaanka ahlu sunna waljamaaca burbur xooggan ayaa ka muuqda xarunta n g a ka deganaayeen hoggaanka ahlu sunna waljamaaca halkaasi oo shalay ilaa xalay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna xarunta ayaa waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda soomaaliya kadib markii ay is dhiibeen hoggaanka ahlu sunna hase yeeshee waxaa ka muuqda saameynta dagaalka qaatay ku dhowaad in ka badan dhowr iyo toban saacadood oo shalay ilaa xalay halkaasi ka socday madaafiic xooggan iyo rasaas ku dhacay xarunta ayaa burburiyey inta badan waxaana wararka ay sheegayaan in hoobiyeyaal badan ay ku garaaceen ciidamada dowladda soomaaliya sida kuwa gaarka u tababaran ee harmacadka loo yaqaano dagaalka shalay ilaa xalay halkaasi ka dhacaya dhaliyay khasaare nafeed oo xooggan iyada oo ay ku dhinteen 15 qof oo dhinacyada dagaalamaya ah halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof ayaa yiri dhismaha ayaa aada u burburay sida ujeeddaan islamarkaasina waxaa la leeyahay arrinta ma sahlana islamarkaasina raggii sarsaray sidaan hore u sheegnaba waa laga soo bixiyey oo hadda waxay joogaan madaxtooyada qoorqoor ayayna hoos fadhiyaan islamarkaasina mar dhow ayaa waxaa la leeyahay wadahadal ayay gali doonaan si kastaba ahaatee xaaladda dhuusamareeb ayaa iminka saaka degan waxaana halkaasi gebi ahaanba ciidamadii la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ciidamada qoorqoor ee ka amar qaata si kastaba ahaatee jabuutiyaanka iyo etoobiyaanka garoonka maysan soo dhaafin oo garoonkaas dhuusamareeb ayay waardiyeynayaan wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa haddii madaxdaasi ahlu sunna waljamaaca xamar loo soo gudbiyo iyo haddii gudahaasi lagu haayo si kastaba ahaatee nala joog oo wararkayna xiga daawo